محمد الله فرماجي وحان اسرقنا شنمر شنطة امرو عن اسرقني كلان كيغي لباد وحايقا موغطين ونن رنتي دي ماشو حد او سعودين او سعود كلان كيغي سدحاد نواكي نقود احمر الجبوتي ويقويري مغاردان مقدشو والوغو دريري يا هو مركان كوري دريري كما دعاي ساما دقال كما دعاي وكي يقول دحيا او دقال لبيني كده بدانو اكسامبل كاعتك وقلب سنو عارفنتي حلوان حلوان انت عارتاس حلوان حلوان عبدالله عارتاس مدول استايكر تمانا داد بدانا اوغيم انا عارتاس اذيقي كولن كريم لحمري من عوينا محاسك ايوان ما سنت اولالو دبعا محاسكو ارغني ودن في جبوتي كارهان مغالا عارت حل عن مناسبة lugu furay dadka Djibouti aan kooda qayb galeenay ee kulankeenii dood dheer aan ugu dhaxmartay hadaladiisii waxa kamid ahaa marka dibta maadiga daydaan waxaan doonayaa dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiiyo marka waxyaabo dhacay iyo dacwooyin dhacay waxaan ka hadalnay mar hadal detailiska inaan galay waxaan ku eryay madaxweynaha wadada aad ku socoto oo hadda dowladnimadeenu ay saaran tahay wadana gaarsiinaysa doorasho qof iyo cod ma ahan markay ugu dhawaato waa doorasho inay keenaysa carta inaan isugu nimaado mar kale hadda gudaha dalkaan isku doorana laakiin wadadan hadda aad ugu wada hadaan ku sii socono intaan isku soo dilno Soomaaliya waxaan isugu imaanayaa diwaashiisiin iyo magaaladan carta wuxuu ugu yiri waxaad u digdig leedihiin dagaal iyo colaad laakiin aniga adinka umbaa daarahan idinka dumayaan adinka dhaqaale idinka halaabaya adinka sida markay idinkii ula jeeda idinkii ula jeeda ma ma qarsanaya adinku inagu ah hawiyo ula jeeda hadalku markuu saasi dhaan waxaan ku madaxweynuhu maxad loo jeedaa waxaan dhe madaxweynuhu Soomaaliyeed taa kana markii aan dareemay inuu xogaha halka ku sii socdaan waxaan ku wariyay si kaftana madaxweynuhu dagaalka ma dhacayo magaalada Muqdisho maxad loo jeedaa su'aashaas uu weydiiyay oo yaa ku dagaalamayaan ku wariyay oo aad doonaysaa madama hadalku xogaha naga yara taagtaagmay ergaas aan isticmaalay yaa ku dagaalamayaan ku wariyay aad ku culad ku gelinaysaa Soomaaliya dadkan culad waa ka soo daaleen dadka hadda leedahay waa istilayaan oo magaalada Muqdisho joogana waa xeerkaas ba sheegayso leedahay adinka oo baad adinka dhimanaya daaran idinka dhimaya erga soo qaatay wuxuu dhahay godane ya u dagaalamay jiray daarihi iyo dumiyeeyo dadkii dilay hawiyoon bay ahaayeen oo dhahay ayagoon ba xoolahooga iyo wiilashooda iyo qoryahooda magaalada ku dumiyeeyo dadkoodina ku dilay runtii aniga maanta san ka qoysay maxaa Cabdullaah Farmaajo dad badan laakiin waxay aaminsanaa jireen inuu ninkaan u fikirayo sidii xilwaan fikiray adoo raali ah waxa tiri details marba inaad dul istaag adoo raali ah ku ixtiraameyno laakiin waxyaabo hor u dhacay ayaa tiri waa weydiiyo kale ma for example oo kale in Cabdiraxmaan Cabdiskuur la weeraray in baydhabo dad lagu leeyahay waxa soo kale miya waxa isku qabsateen macnaheedu maya arrinta baydhabo ma taagnayn laakiin waxa taagnayd arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo arrimo kale oo xilligaas uu igala doodo oo runtii u muuqday inay yihiin arrimo aggressive oo aan sax ahayn marna aan suurtagal ahayn waxaan xasuustaa madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii nanaan hadda hawi ahayn oo magaranaysa xildhibaanada Soomaaliyeed in inta booshinka keenay waxaan xasuustaa xildhibaanadaas kamid ah madaxtooyada dhexdooda oo telefoon la wareega kufiya castaxaasa sheekh wardiyeenay saarin ciidiisa maraysa BBC iyo warbixin siena wuxuu leeyahay ninkii xasan sheekh aan u tagno waxaan u geynay warqadihii booshinka waxaan ku dhiiray niyow meeshaan lagama rabo isaga soo tag waa ku fashilantay kankan hadduu idin ka diido su'aal la weydiiyo waxaa lagu yiri hadduu idin ka diido maxaa samaynaysaa hadda walaalow ninkii aad ka weyday wariyaha la yiraahay lugtan ka qabanayna way jiideyna ciidamadii iyo dadkii iyo wada maqleen way iska qosleen waxba uma arkaa yacni wuxuu ninkaas wuxuu exercise gareynaa xuquuqdiisii dastuurku siinayay oo aheeday in xildhibaanadu ay challenge garay karaan oo ay la xisaabtami karaan ninka odaga marka waxaan ku wariyay warri adiguna inaad aad ku sheegtay inuu mooshin adiga dhan ah oo qabanqaabinay oo qorsheynaad habeen madow inta ku duushay dad u dishay marka hadda waxaan ku jiraa culture-kaasi culture oo hadda Soomaali ka jira ma aha culture ka shaqeynayna ma ahan waxa uu dhahay waxaan u baahanahay deganaansho siyaasadeed anigu ma doonayo in mooshin la keeno ama la qashqasho ama la isoo hadal qaado haddii de moqtay macnaa uu sharciyeyna ma ka wada in la weeraro marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma markuu weeraray kadib waaba marka aan wada hadlayno markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray kadib waaba marka waxaan ku jiraa sababta aad u weerartay waxay ahayd inaad ka fikirayso in Cabdiraxmaan Cabdishakuur u balan gareynayo ama uu abaabulayo in mooshin laga keenaadi mooshinkan waa sharci dastuurka dalka ku qoran yahay marka wuxuu dhahaa mooshinaba la iga keeni karabo marka waxaan ku jiraa doonayso qofka mooshin ka keena ama ka aragti duwan inaad weerartood ku duusho wadada inaad ku socoto maaha wado qof doorasho qof codana gaarsiinaysa waa doorasho markaan ugu dhawaanayna keenaysa carta hadda sidaan la socon carta waa dhaaf nagaa waxaan joognaa Kinshasa